Gudoomiyaha dalada midnimada Soomaaliland Sakariye Nuur Saacin ayaa shir jiraayay oo ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlay. Dhacdadii hadalhaynta badan dhalisay ay dhawaan sheegeen dhalinyaro Soomaaliland ka soo jeeda inay dowladda federaalka Soomaaliya kala noqotay basaabaradoodii. Kadib gudoomiyaha arrintaasi ka duulay ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya kuwaasi uu xaqiijiyay inaanay waxba ka jirin oo ay haystaan qofkiiba laba baasaboor oo kala ah, midka dowladda iyo midka dadweynaha. Anigoo ah gudoomiyaha dalada ururka midnimo ay ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maanta halkan uga hadlaynaa dhacdo maalmihii u dambeysay hadalhayn badan dhalisay oo ku saabsan dhawaaq ka soo yeedhay qaar ka mid a dhallinyarta reer Soomaaliland oo sheegay in lagala noqdo dowladdu ay kala noqotay baasaboorradoodii. Runtii kadib kulamo aanu kula yeelanay madaxda immigrationka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ay noo xaqiijiyeen inaanay haba yaraatee jirin wax lagala noqday ama baasaboorro lagala noqday, oo midkiiba labada muwaadin oo magacyadoodu ay yihiin Nacimo Abwaan Qorane iyo Cabdirasaaq Keera, midkiibana uu haysto laba baasaboor oo kale ah, baasaboorka normalka ah ee dadweynaha iyo baasaboorka dowladda ama service passport. Runtii waan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adda socdaalka oo runtii weji wanaagsan nagu qaabilay, si wanaagsan noogu soo istaagay, nagana tuhun saaray dhallinyartaasi cabashada iyagoo dalka ka maqan ay sheegeen in lagala noqday baasaboorradoodii. Waxay immigrationku noo xaqiijiyey ama sharciyan uu noo sheegay, uu noo qeexay, uu faahfaahin ka bixiyey kala noqoshada baasaboorka. Shaqsi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu leeyahay shaqsiyad qaanuun, shaqsiyadiisa qaanuuniga ah waa baasaboorkiisa dhalashada ee muwaadinnimo, taasina waxaa damaanad qaaday dastuurka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyeen xaq wuxuu leeyahay inuu leeyahay dhalasho, aqoonsi iyo shaqsiyad qaanuun. Sidaa darteed waxay waxba kuma jiraan ku sheegeen in aanay jirin cid kala noqotay baasaboorradooda. Waxa taa ay raaciyeen in ay labada dhallinyarta ay leeyihiin baasaboorka shaqaalaha dowladda, kaas oo sharciga u yaalaana uu yahay marka uu qofka shaqaalaha dowladda uu u baxayo dalka dibaddiisa ama uu safar shaqo ugu tegayo, wuxuu ka qaataa xafiis loogu talagalay oo u qaabilsan oo airportka ku yaala. Marka uu soo noqonayana waxaa looga reebaa isla xafiiska oo xilka saaran oo ku yaala ay hay-adda socdaalku ay ku leedahay airportka. Marka waxay sheegeen haddii aanay labada dhallinyarta aanay ugu maqnayn wax shaqaa qaranka iyagoo hubin samayn doona ama ay la gudboon tahay inay baasaboorka ama dukumentiska dowladda inay u celiyaan ama ka xareeyaan waaxda socdaalka ay ku leedahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada weynta Soomaaliyeed waxaan ugu caddaynaynaa, u xaqiijinaynaa anigoo ku hadlaya afka dalada midnimo, inaanay haba yaraatee arrintaa dhawaaqa dhallinyarta ka soo yeedhay inaanay waxba ka jirin. Waanaynu ka raali gelinaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii ay fajac iyo amakaal ay ku noqotay. Dhallinyartana waxaan leeyahay cid waxayd kala noqotay ma jirto, waad haysataan baasaboorradiinnii. Waxaanu idinku waajibay inaad raalligelin ka bixisaan dhawaaqii warwarka iyo walaaca geliyey bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad uga naxeen oo wax u qaadin waa ahaa oo ah ka annagana soo kicitimiyey annaga oo ka duuleyna. Sida xadiiska Rasuulka, walaalka hadduu xaq leeyahayna u hiili, haddii aanu xaq lahayna u hiili, oo hadduu xaq leeyahay xaqa ugu hiili, haddaanu xaq lahayna u hiili oo xaqdarada uga hiili. Sidaa darteed waxaan u soo kicitirnay oo aanu shaqadaa u qabannay inaanu xaqiijino inaanu idiin hiilin aanu doolaynay.